maalmo ka hor magaalada Washington waxaa ka qayb galay shir wasiirkeena maaliyadda. halkaas waxaa la isku raacay Soomaaliya inay soo gaartay meel adduunyadu aanay malaynayn inaan gaarayno sanad kadib. halkaas waxaa la isku raacay in dib loo yegleelo shilinka Soomaaliga. waxaa la isku raacay in dib loo dhiso loona habeeyo bangigeena dhexe. waxaa la isku raacay in bangiga adduunka iyo dalalka dunida qaarkood sida European Unionku ay bilaabi doonaan inay malaayiin dollar ugu deeqi doonaan dawladda Soomaaliya akoonka dawladda Soomaaliyana lagu soo shubi doono. hawshan iyada ah marka waxay ka mid tahay howlaha badan oo dalka laga hayo. ay ka mid tahay tirakoobka ciidanka lagu hayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uga guuray xafiiskiisii oo uu degan yahay wasaaradda gaashaandhigga sidaas si la mid ah uu tirakooba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharafta iyo ahmiyadda u leh ummadda Soomaaliyeed ahna kuwa iyaga aan ku jiifno kuna helno nabadaanaysan. waxay ka tirsan tahay isla xisaabtanka wasaaradaha iyo wasiiradu ay ka shaqeeyaan. waxay qayb ka tahay in la sugo ammaanada dalka. inaad og tahay haddii aad tahay wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada shaqaalaha aan leenahay inta ay leegyihiin iyada lafteedu waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka. wasiir walba agaasimo walba iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo dawladda waxaan faraynaa sidaas daraaddeed inay la shaqeeyaan wasiir Saalax iyo guddiga la shaqeeya si bilaha soo socda loo dhammaystiro haddii Ilaahay yiraahdo tirakoobkan aasaas iyo saldhig u ah hufnaanta dawladnimada aan u baahanahay. intaas ka soo waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo gaar ahaan wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya in shuruucdii aasaasigaana la soo dhammaystiray in horumari uu muuqdo laakiin keliya inaan laga fikirayn waajibaadka shaqaalaha rayidka laakiin laga fikirayo xuquuqda inay leeyihiin xafiisyo ay ku shaqeeyaan inay leeyihiin waxbarasho iyo tababarka ay u baahan yihiin inay leeyihiin xaq ay ku leeyihiin dawladda marka waqtigeeda la soo gaaro. waxaasoo dhammi si ay salka dhulka u dhigaan tirakoobku waa arrin aasaas u ah. waxaa kaloo muhiim ah inay kala soocan yihiin qofka dawladda u shaqeeya oo mushaar ka qaata iyo qofka mushaar dawladda ka qaata dawladdan aan u shaqaynin. waa inuu farqi u dhaxeeyaa. waa inaadan aqbalinina in lagu tunto xuquuqda ummadda Soomaaliyeed. mushaarka la siiyo dadka u shaqeeya dawladda madax iyo shaqaale caadiyaba waxaa laga soo qaadaa shacab Soomaaliyeed. waa canshuur laga soo qaaday qof Soomaaliyeed oo u bixiyay inuu ku taakuleeyo dalkiisa. qofkaasi waxa uu rabaa laba arrin. kow in canshuurtaas lagu guto waajibkii loogu talagalay iyadoo macnaheedu ay tahay ammaanadii naloo dhiibay inaan uga soo baxno sida ay tahay. labo in loogu qabto adeegyo kala duwan oo ay u baahan yihiin dadkaasi iyo dhammaan bulshadoodii. haddii marka canshuurtii la soo qaaday aan mushaar ku siino dad aan dawladda u shaqaynin soo xaqdarro maaha. haddii aad fadhidaan xafiisyo ay kuraasta dhinaciinana ka maqan yihiin dad aan shaqada imaan bil walbana mushaar la siiyo oo aadan soo sheegina soo dambiilayaal ma ihidina waa in la abaal mariyaa kuwa dawladda u shaqeeya. waa in lala xisaabtamaa qof walba oo annaga laga mid ah oo wasiirku ugu horeeyo anigu aan ugu horeeyo. ceeb ma aha in la isla xisaabtamo. sidaas daraaddeed ayuu hanti dhowrka guud ee qaranku u igman yahay inuu tago wasaarad walba oo weliba aan ku dhiirigelinayo wax walboo la bilaabayo inuu ka bilaabo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
aan ku dhiirigelinayo tirakoobka aad samaynaysiin kaalay ku bilaaba xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ceeb ma ahan in la isla xisaabtamo waxay qayb ka tahay in la dhiso dalka dowladnimada dib loo yeglayo sanad ka hor waxaan ka ballanay inaan rabnay inaan wax ka qabano dhaqaalaha waddanka maalmo ka hor magaalada Washington waxaa ka qayb galay shir wasiirkeena maaliyadda halkaas waxaa la isku raacay Soomaaliya inay soo gaartay meel adduunyadu aanay malaynayn inaan gaarayno sanad kadib halkaas waxaa la isku raacay in dib loo yegleelo shilinkii Soomaaliga waxaa la isku raacay in dib loo dhiso loona habeeyo bangigeena dhexe waxaa la isku raacay in bangiga adduunka iyo dalalka dunida qaarkood sida European Unionku ay bilaabi doonaan inay malaayiin dollar ugu deeqi doonaan dawladda Soomaaliya akoonka dawladda Soomaaliyana lagu soo shubi doono halkaas waxaa la isku raacay in la dardar geliyo hiigsiga qorshihii aan sanad ka hadlayno ahaa in dawladda Soomaaliya deynta laga daayo halkaas waxaa la isku raacay dal walba oo halkaas ka hadlay iyadoo wasiirka maaliyadda idin sheegi doono halkaas waxaa la isku raacay in la dardar geliyo sida Soomaaliya ay dib ula falgeli lahayd hay'adaha dhaqaalaha adduunka sanad ka hor markaan soo hor istaagay ummadda Soomaaliyeed oo aan idin sheegnay hadafka aniga iyo madaxweynuhu aan ka leenahay dawladnimada Soomaaliyeed waa meel iftiin oo u jeedno waxaan idin sheegay iftiinkaas ayuu ahaa yuu muuqdaa iftiinkii isaga ahaa aan sanad ka hor ka wada hadalnay sanad ka hor hadal buu ahay maantay waxaad u jeedaan xaqiiqdiisa dhab tahay sanad ka hor waxaan ka wada hadalnay in dalkani uu u baahan yahay si dib loogu xoreeyo in loo dhiso ciidan dhaba si ciidan loo dhiso waxaan ku heshiinay in kan hadda aan haysano marka hore aan dib u yegleelno tirino agabka qalabka iyo tirada yihiin waxaad haysataan madaxweyne ka guuray gurigiisii oo degan wasaaradda gaashaandhigga la degan ciidanka la seexda qolka yaryar ee teendhooyinka ay seexdaan sanad ka hor waxaan ku ballanay inaan samayn doono qorshe loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan sugidda amniga waxaan soo dhamaystirnay qorshaha horumarinta ciidankaas oo lagu aqbalay adduunyada dhani in labada sano soo socotaan xoog oo shaqeyn bisha soo socota ayaan isugu tagi doonaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo dunidana isugu imaanayso sida arrinkaas isaga ahaan uga dhamayn lahayd macnaheedu waxay tahay la wareegidda amniga dib u yegleelidda ciidanka dhisidda oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyana waxay maraysaa meel fiican oo ah meeshii sanad ka hor uu madaxweynuhu noo sheegay kaasina wuxuu ahaa iftiinkii aan idin kala hadalnay sanad ka hor ayaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed si dalkani uu u gaaro horumarka aan rabno in awoodda aan u soo celino shacabka Soomaaliyeed si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo awoodda waxaan in dalkan waa inuu galo asxaab siyaasadeed oo qofku uu xisbi qayb ka noqdo inaan ku heshiino doorasho 2020 inaan ku heshiino in la dhamaystiro dastuurka inaan dawlad goboleedyada iyo anagu ku heshiino awood qaybsi iyo qaybsiga khayraadka sanad ka hor ayaan kala hadalnay ummadda Soomaaliyeed arrintaas wasaaradaha ku shaqale iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha qorshihii hiigsiga dawladnimada gaaritaanka 2020 tallaabo iyadoo ah ayuu dhammaystiran yahay macnaheedu waxay tahay waxaan ku soconaa tallaabadii 2020 lagu gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed sidii loogu soo celin lahaa awoodda gacantooda waxaan rabnaa inaan ka guurno waqtigii ahaa in awoodda ummadda Soomaaliyeed iyo in laga tashado masiirka ummadda Soomaaliyeed kaliya ay ka tashadaan in kooban
waxaan rabnaa nolosha waddanka inay ka faa'iidaystaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada 75% iyagu ah inay yeeshaan miisaanka ugu weyn ee go'aanka gaaridda masiirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba dawladaan lahayn adeeg bulsho dawladaan dalkeeda iyo dadkeeda u adeegi karin aan lahayn isbitaallo iskuulo dhisi karin jidad dawlad ma ah sidaas daraaddeed ayay xukuumaddeenu waxay soo dhamaystirtay mashruuc dhammaystiran oo la yiraahdo mashruuca adeegyada bulshada oo wasiir Saalax iyo wasiirro kale ay ku jiraan sanadka 2018 ilaa 2020 kaasoo ka hadli doona iskuulo noocay aan dhisi doonaa isbitaallo noocaan dhisi doonaa shacabkeena sidee baan ugu adeegi doonaa si ay u dareemaan dawladnimada ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto meesha ay rabto waa in waddanka dhaqaalihiisa wax laga qabtaa amnigiisa iyo ciidankiisa wax laga qabtaa adeegyada bulshada wax laga qabtaa siyaasad midaysan oo shacabka Soomaaliyeed kulligood ay xor u yihiin gacan ay ugu yimaadaan ay haystaan in dib loo yagleelaa waa naga niri waa in la bilaabaa in dalka dib loo dhisaa waanagii iri waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisno jidadka bisha soo socota waxaa la bilaabi doonaa dhisidda jidka isku xira Xamar iyo Afgooye iyo kan isku xira Xamar iyo Jowhar waa bilow ugu dambeyntii waxa maanta aan ka hadlayno waa isla xisaabtanka si isla xisaabtankaas looga dhameeyo horena waa u sheegay haddana waa idinkugu soo celinayaa haddii aanan musuqmaasuqa lala dagaalamin horumar gaari mayno haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin shabaabka ka adkaan mayno haddii aanan musuqmaasuqa lala dagaalamin cadaalad heli mayno haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin dumarka Soomaaliyeed xaqooda heli maayaan haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin dhalinyarada xaqooda heli maayaan haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin amaanada ay ganacsatadu ku bixiso canshuurta heli mayno haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin hadafyadii waaweynaayo aan idin sheegay oo ay adduunyadu noogu soo jeesatay gaari mayno sidaas daraaddeed qof walba oo Soomaali ah waa muhiim inaad qayb ka noqoto inaan la dagaalano musuqmaasuqa si loo soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed isla xisaabtanka waxaa ka mid ah inaad dawladdiina weydiisataan xuquuqdiina waajibaadkiinana ka soo baxdaan isla xisaabtanka waxaa ka mid ah inaadan dawladdii aad lahaydeen aadan marti ka noqonina guryihiina inaadan marti ka noqonina inaadan u malaynina waxa laga hadlaa inay yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre waxa laga hadlaayo waa idinka waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waa dalkiina marti ha ka noqonina ugu dambeyntii la dhaqanka adduunyada hadafka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed uu dalka ku hogaamiyo aniga xukuumadeeduna inaan ku shaqeyno waxay tahay kow cid walba oo la dhaqmayna marka hore inaan ognahay cidda aan metelnay inay tahay ummadda Soomaaliyeed labo inaan ilaalino sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed xitaa haddii ay kalifayso in la dhibtoodo ama la gaajoodo waa mahadsantihiin wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh